Wararka ka imaanaya bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegaya in kumanaan rayid ah ay ka cararayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dalkaas iyo fallaagada M23. Ciidamada iyo xulafadooda ayaa isku dayaya inay dib u qabsadaan magaalada Masisi oo dhowaan gacanta u gashay jabhadda. Hay-adaha samafalka ayaa ka digaya in dadka rayidka ah ay soo wajahayso khatar aad u weyn iyadoo hub culus lagu dhex isticmaalayo. Hay'adda Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ee MSF ayaa sheegtay inay rasaas ku dhacday isbitaalka ku yaal magaalada Masisi. Saraakiisha Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in isbitaalka weyn ee magaalada Goma ay buux dhaafiyeen dhaawacyo badan oo ka dhashay dagaalka. Fallaagada ay Rwanda taageerto ayaa u muuqda inay go'aansadeen inay awooddooda ku ballaariyaan bariga Kongo ee qaniga ku ah macdanta. Ku dhowaad rubuc milyuun qof ayaa ka qaxay guryahoodii tan iyo bilowgii sanadkan.